gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa maanta meel fagaaro ah oo 14 October loogu magacdaray dadkii ku waxyeelloobay qaraxii soobe ayaa waxa uu ka dhawaajiyey inay dadku gacanaha isqabsadaan isku duubnina ay ku wada shaqeeyaan gudoomiyihii oo arrinkaasi ka hadlayana waxa maantay waa maalin qalbigeenna xusuus murugo leh ee aan wanaagsanayn ku reebtay maalintaas inaynaan si fudud u ilaabin ayaa loola jeedaa maanta inaan isugu nimaado fagaaraha hadda aan taaganahay. Sidaas darteed walaalayaal, maalintan ayada ah, maalintan 14 Oktoobar ee wixii aad ogeydeen ay ka dhaceen goobtan maxaa laga bartay? Waxaa laga bartay inaan isku duubmi karno, waxaa laga bartay inaan adkaan karno, waxaa laga bartay in cadowgeenna aan u midowno, waxaa laga bartay cadow aad u weyn, aad iyo aad cadow weyn oo gudaheenna ku dhuumaalaysanaya inuu jiro ayaa laga bartay. Haddaba darsigaas aan cadowgeenna ka barannay ee foosha xun iyadoo lagu dul shaqaynayo ayaa waxaa la sameeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyagoo bulsho weynta Soomaaliyeed hor kacaya ayay bukaankii ku deeqeen dhiiggooda sida aad halkaas ka arkaysiin oo ay ku bixiyeen meel fagaaro ah taasi waxay ka dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed oo faraha badanow walaalihiina dhibanayaasha ah dhiiggiina siiya saasaa loola jeedaa. Walaalayaal, waxaa kaloo laga bartay dhalinyarada Soomaaliyeed hadday yihiin kuwa ardayda ah iyo hadday yihiin kuwa waxbarasho dhammeeyaba inay waxbarashadoodii tacliintoodii ay meel dhigaan oo ay yidhaahdaan wax walba waxaa ka horeeya, wax walba waxaa ka horeeya inaan dalkeenna difaacno. Waxaan idin xasuusinayaa dhalinyaradii arrintaas usoo xilqaantay oo kacday oo aan hubo inaad wada garanaysiin, waxaad ogtihiin shabeel gabdhaha gadaashooda taagan ayaan maxamed in loo baahan yahay oo ay ku jiraan gaadiidkii iyo aad iyo aad u mahadsanteen shucuubteenna aad muujiseen. U kaadiya aad iyo aad u mahadsantihiin. Dhalinyaradii Soomaaliyeed markay la soo xiriireen madaxda dowladda waxay yidhaahdeen cadowgeenna xaggeesa loo ah? Waxay go'aansadeen meesha salka u ah inay tagaan lana dagaalamaan cadowga iyagoo mutadawiciin ah oo aan waxba qaadanayn. Dhalinyaradaas iyaga ah waxa ay degeen oo saldhig ay ka dhigteen magaalada marka ee aad la socotaan. Maalintaas waxaa loo saaray guddi aqoon-yahanno iyo culimaado diin ah oo taakuleyn gudaha iyo dibadda uga ururiya dadkaas dhibanayaasha ah oo aad iyo aad arrintaas isu xil saaray meel fiicanna wax soo dhigay sida uu sheegayay sheekhi hadalka loogu furay. Abdinajiib Abukar, Star TV, magaalada Muqdisho.